وعن ونكسن داود يالكسو دوادا وراركي اوغو دنبيي دولد ايثوبيا ايا هوبكي اوغو بدنا كودا بوليسو مامول كاسي سومالي لان ايا دو بلانقادية فرابدن او دولد ايثوبيا اي دو اي دوان او بلانقادية مامول كاسي سومالي لان اي جبي هامبا كادا بيسي هوبكي اوغو فرابدنا ايا مركاسي لسو قليا مغالي دا هرغيسا سيفا جبي هامبا لوغو دا بولو فريمها مركاسي اسكوهر فريان اي دمد اي سي سي اي وكوه مامول كاسي سومالي لان حوغاد ايرادا ايا كسو بحيو ان كدي مركي اي دم فرابدن او مركاسي كسو قدبي حد كدولد ديان سومالي ولو وداغو ee maamulkaasi Soomaaliland oo markaas isku jir ku militaryga dalkaas Ethiopia iyo waliba kuwa kale oo markaas maamulka Soomaaliland loogu soo toobaray gudaha dalkaas Ethiopia ayaa ka soo gudbay saacadihii ugu dambeeyay xadka dawladda deegaanka Soomaalida uu la wadaago maamulkaas Soomaaliland waxaan halkan kugu la wadaagi doonaa xubii ugu dambeeyay iyo markaas hubka qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay ayaan halkan kugu la wadaagi doonaa dhinaca kale diyaarad drone oo markaas laga leeyahay maamulka Soomaaliland ayaa ku soo dhacday deegaanada ay isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Soomaaliland iyo kuwa سي خاتمه ayadoo xuduuda markaasii labada maamul ay waayidii dambe ka socotay xisad culadeed oo aad u xoogan ayadoo ismada dhaqanka iyo waliba soo kalato madaxda maamulkaasi Soomaaliland ay markaasii ku hanjabeen in xuska maalinta 18ka May oo ah maalinta maamulka Soomaaliland ay u dabaaldegaan xornimadooda ay markaasii lagu qaban doono magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soon iyo diyaaradaasi dronka waxay ka dhahayn ciidamada SSC Khartoum ee ayuu gacanta ku dhigay burburka diyaaradaasi dronka ee ka soo gudubtay xadka labada maamul waa maamulka SSC Khartoum iyo maamulka Soomaaliland xugo dheeraad ah abaabul xoogan oo looga dhawaaqay gobolada SSC Khartoum ayaan halkan kugu la wadaagi doonaa haday tahay markaad kugu horeysay si shar gara barnaamijka oo la wadaaga saaxiibtaada kale aan ku bilownaa iyadoo waayadan bay taagneyd xisadda markaasi ka dhalatay heshiiskii sharci darrada ah ee dhaxmaray maamulka Soomaaliland iyo waliba dawladda Abiy Axmed ciidamo fara badan oo markaasi isku jira kuwa maamulka Soomaaliland iyo waliba ciidanka militariga dalkaasi Ethiopia ayaa ka soo gudbay xadka dawladda deegaanka Soomaalida ciidankan oo wato hubka noocyadiisa kala duwan ayaa u tilaabay dhanka tog wajaale isla markaana waxaa la sheegay in hubkaasi iyo waliba ciidamadaasi loo daabulayo aagaga ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC Khartoum iyo waliba kuwa maamulka Soomaaliland ayadoo xisad xoogan ay ka taagan tahay aagaga ay isku horfadhiyaan labada ciidan dabcan waayadii dambe waxaan ogeyn in hanjabaado kala duwan ay soo direen maamulka Soomaaliland mararka qaarna madaxdu ay sheegaysay inay maalinta xuska 18 May lagu qaban doono magaalada Laascanood ayadoo saraakiisha ciidamada maamulka Soomaaliland ay waayadii dambe wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan aagaga isku horfadhiyaan dhinacyada SSC Khartoum iyo waliba kuwa maamulka Soomaaliland ayadoo arrimahaasi ay taagan tahay diyaarad drone ah oo ka timid dhanka maamulka Soomaaliland ayaa ku burburtay deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khartoum burburka iyo waliba muuqaaladii diyaaradaasi ay duubtay ayayna gabi ahaanba soo bandhigeen ciidamada SSC waxayna sheegeen in diyaaradda dronka uu ahaa micnaheedu in lagu sahamiyo aagaga ciidamada SSC ay fadhiyaan ayadoo waayadii ugu dambeysayba dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka socdaan haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay in maamulka Soomaaliland ay ciidamo ka dalbadaan Abiy Axmed waayadii ugu dambeysayba saraakiil ka socda dhinaca maamulka Soomaaliland ayaa ku sugnaa magaalada Addis Ababa waxayna shirar kala duwan la qaadanayeen taliyaha guud ee ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia ayagoo codsi u geystay in gabi ahaanba ay ka aqbalaan maamulka Soomaaliland ama markaasi dowladda Ethiopia inay ciidamo siiso ciidamadaasi oo loo daabulayo aagaga isku horfadhiyaan ciidamada SSC madama ciidanka maamulka Soomaaliland uu jabay sidoo kale tan gabi ahaanba ciidankoodii mid la qabto iyo mid dhintay iyo mid markaasi la waayaba u noqday oo wax ciidan aysan haynin sidoo kale tan madaxweynaha maamulka Soomaaliland uu markaasi rabo in uu xuska maalinta 18 May uu ku qabsaday magaalada Laascanood ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia ayaa laga codsaday in ay markaasi ka caawiyaan dagaalka ay halkaasi ku qaadayaan waayadii dambe waxaan ognahay in maamulka Soomaaliland hanjabaad ay ka soo hadhay sidoo kale tan maamulku uu rabo inuu doorasho galo doorashadaasina hadii Muuse Biix uu qaban waayo deegaanada SSC gabi ahaanba ma soo laabanayo sifo uu soo laabto Abiy Axmed ayuu u sixiyay dhul Soomaaliyeed inuu qaato waxaa dhulkaasi xixiisa ku jiray in Abiy Axmed uu qabto deegaanada SSC oo ciidamo uu soo geliyo waana mid kantay in ciidamadaasi xad ka soo talaabaan sidoo kale tan ay soo galaan gudaha maamulka Soomaaliland sifo ay uga sii socdaan aagga la isku horfadhiyo guumeysi iyo og oo markaasi ah aagaga markaasi loo qorsheeyay inay dagaaladu ka dhacaan dhinaca SSC laftirkoodu waxay sheegeen inay gabi ahaanba iskaga filan yihiin weerar kasta oo maamulka Soomaaliland ka imaan karo haddii ay noqoto in Ethiopia soo adeegsadaan haddii ay noqoto in qoomiyado kale keensadaan in laftinaga iyo Ethiopiankii iyo waliba soo kale ormada inay keensadaan gabi ahaanba inay iskaga filan yihiin sidoo kale tan waxay sheegeen inay ciidamo ku filan haystaan
ciidan kasta oo maamulka Soomaaliland ay la soo shirtagaan waayid dambe wax lugna magaalada Lascano shirarkii ka socday waxyaabaha ka soo baxay go'aamada ka soo baxay Hanjabaad dhinacooda laftirkooda ee ka imaanay SSC qaatum si kastaba Ethiopian iyo waxa la soo kareystay ciidamo fara badan ee SSC qaatum iyo shacabkaasi waa inay isku tashtaan waana mid maanta cadeyn waxa uu waaba in maamulka Soomaaliland ay duulaan rabaan inay ku qaadaan SSC qaatum diyaaradii drone-ka ay ku soo dhacday goobii ciidamada ay ku sugnayeen weerarada iyo waliba Hanjabaad ay wadaan ciidamada maamulka Soomaaliland iyo madaxdoodu waa waxad moodaa inay tahay xaas dabada moolkood maadaama bad Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed Ethiopianka lagu qanciyay iyaguna waxa lagu markaasi laga doorsaday inay dhig fara badan Ethiopianku daadiyaan in ciidamadooda la soo geliyo gudaha dalka Soomaaliya waana mid keentay in ciidamo maanta boqolaal ah iyo kumanaan ah intii laga soo talaabiyay xadka dowladda deegaanka Soomaaliya uu la wadaagay maamulka Soomaaliland in lagu soo shubo deegaanada ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Soomaaliland ay isku horfadhiyaan odayaashii qeylinayay nabad baan rabnaa laha wuxuu saasinayay sida uu sheegay madaxweyne Fardhiye waana maanta ayay cadaatay in qorshaha markaasi maamulka Soomaaliland ay rabaan inay ku qabsadaan deegaanada SSC qaatum iyo guud ahaan gobolka Soo. Dabadeed waxyaabaha kasoo kordho weeraradaasi iyo waliba sidoo kale qorshayaasha maamulka Soomaaliland qaybaha dambe ee warkan ayaan kula wadaagi doonaa tan iyo intan mid ka xig ku kulmi doonana waxay ka tahay sidaas iyo ammaan ahaan.